Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mudanayaal iyo marweyn meel walba oo dafaa calamka dagaalka jaan qaadaysan halkani waa SRTV waxaan ahay maxamed axmed umar ku soo dhawaada wararkii qodobada aanu idinku haynaa waxa kamida wasiirka xigeenka xafiiska warfaafinta ee dawladda deegaanka Soomaalida Hibo Axmed oo xafiiskeeda shir jaraa'id ku qabatay ayaa ka warbixisay khasaarihii ay geysteen roobabkii ka dhacay gobolada deegaanka hay'adda adeega lacagaha yaryar ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa toobar ku saabsanaa sidii adeegyada ay bixiso hay'addu loo waafajin lahaa nidaamka shariicada Islaamka u qabatay dhammaan mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee hay'adda madaxweynaha dalka Ciraaqna waxa uu sheegay in dhawaan cadaaladda hor keeni doonaan dadkii ka dambeeyay rabshadihii maalmahan ka socday dalkaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaan wararkaydin ku haynaa marka kale kulanto wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan wasiirka xigeenka xafiiska warfaafinta ee dawladda deegaanka Soomaalida Hibo Axmed oo xafiiskeeda shir jaraa'id ku qabatay ayaa ka warbixisay khasaarahii ay geysteen roobabkii ka dhacay gobolada deegaanka maalmahan dambe waxa ka jira deegaanka musiibooyin khatar leh oo sida fatahaadda webiga iyo roobab aan la filaynin oo saameyn ku yeeshay xagga bulshada dad iyo dunyaba ku yeeshay gobollo qaar ah deegaanka Soomaalida sida gobolka Faafan Afdheer Nagab Shabeelle iyo Liibaan iyo Qorxay marka la eego saameynta laba gobolba aad ay u saameysay sida Afdheer iyo Shabeelle Shabeelle haa ugu sii daraatay markaan eegno Afdheer qoysaskii saameysay waxa 575 qoys ayay saameen u geysatay marka ay 53 qoysna ay barakaceen goobay deganaayeen ka barakaceen Shabeelle hadii aan eegno 7348 qoys ayay saameen u geysatay webigii Fatahay saameen u geystay iyo 4350 hektar oo beer ah xagga ku baabeen gobollada kale saameyn saas ah mayna geysanin laakiin way saameeyeen roobabka kala duwan sida Faafan oo kale roobka saameeyay wax dhimasho ah xagga dadka marka la eego laba qof oo gobolka Faafan ah sida xafiiska kordhaga musiibooyinka khatarta ay noo sheegeen iyo gobolka Shabeelle oo 7 qof ah 2 ciyaal iyo 5 qof oo waayeel ah ay ku dhinteen ayay noo sheegeen sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dawladdu ay gurmad gaarsiisay dadkii ay saameeyeen roobabkaasi xukuumadu talaabooyin kala duwan ayaa qaaday inta ayna dhacdadu ayna dhicin waxaa jirtay saadaalin la sii saadaaliyay oo ah xagga meteorologiga ay kala socotay la sameeyay xukuumadu talaabada ay qaaday waxaa kamid ah in pre-preparation food iyo kits alaabaha la yidhaahdo ama NFI la yidhaahdo alaabaha qalabka guriga sida bustaha oo kale bacda maxay ahayd jirkaanada alaabaha wax lagu karsado ay hordhac u sii geysay haddii aan eegno xagga gobolka Shabeelle 3,150 kintaal oo baris iyo galley isugu jirta ayay hordhacaan ama preparation food ahaan ay ugu geysay iyo 10,232 litir oo saliid ah 4,500 buundadood oo dhar ah ay pre-preparation ahaan ama hordhac ahaan saadaalinta cimilada iyadoo tixraacaysa ay ka geysatay laakiin waxaa dhacay inuu roobkii waqtigii la filayay uu kasoo hordhacay oo saameyn adag uu u geystay gobollada qaar taana waxaa jawaab celin laga sameeyey jawaab celin ballaaran oo si degdeg ah haddana ay ku jiraan jawaab celintii oo la diyaariyey cunno kala duwan iyo dhar iyo alaabtii kidska ama NFIG waxaa jiray bariis 600 oo kuntaal oo bariis oo la gaarsiiyey gobolka Shabeelle iyo Afdheer galley 600 iyadana iyo 20 buundadood oo dhar ah iyo 500 oo qoys waxay alaabta isticmaalayeen ama NFI alaabta la yidhaahdo oo isku dhammaystiran tahay wuxuu qoysku u baahan yahay 500 oo qoys kulley intaasi ma ka fargaranayso dadka ay saameynta u keensatay laakiin waxaa jirta wada hadal socda oo u dhexeeya dawladda ama xafiiska DDP iyo hay'adaha
هذا يقصي سوي به وذاك تأسي قرمة دقدقة لوجو هلو إن واحد شراء وكله حاجة جواب علين تعافيمات كهتان إجنو حفيز عافيمات كتتك دوين لعل هذي عذر أود الله عصد الشبان كي وكله وحل أوجي هاي مركو فتهاد وبيجو يمادو أما شبان بيود وكله أود الله إنه دلاعي دانو أيال سيس هذا ليه دوين أيال دموين وقد الله وفتهاد وإسامي سيل جيي إن واحد شراء حاجة حولها وكله إن علف حولها يتلالك حولها لجيي أو لجرسيي دموين ك لبعتضو يكد عضي إن حاجة بيها أو كله هذه اللي إجو إن وبيو مرك أو قسمو لبعتوين بدن بكي ما ده حاجة حرون ك مرك بير بيرفيكيشن دو هذا اللي ده أفركون أو كارتون إن لجيي شبيلة طبعا كون أو كارتون أو تكنين كي بيعلو نديفين يين إن لجيي يا لبعتن هاند واش ك قلب كل اللي ده aya lo geeyay qalabba waxa jiray jirkaamo iyo BN baldiyo badanna waa la gaarsiiyay en waxa taa dheer en waxa jira wada hadal en xaga hay'adaha caalamiga ah in si degdeg ah lo gaarsiiyo waxay wabiga kada talaabi lahayeen ama dadka wabigu hareereeyay in la gaarsiiyo gargaar ama caawimaad tan ka balaaran ugu dambeyntii waxa ay fariin u dirtay bulshada degan agagaarka wabiyada inay ka feejignaadaan khataraha ka dhalan kara roobabkaasi ugu dambeyntii fariinta aan bulshada u dirayo waxa weeye dardaaran maadaama uu hadda una joogsanin roobabkii kala duwanaa ee aan la filaynin uu socdo fatahaadiina ay sii badanayso inay fariinta xukuumadda ay u dhagan nuglaadaan ayna aad uga taxadiraan dhibaatada iyo khasaaraha dhici doona ay ka taxadiraan si uu khasaaratan ka ballaaran una u dhicin xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka soomaalida ayaa gobolka shabeelle u diray 6 gaari oo wada mucaawino la gaadhsiinayo dadyowgii ay saameeyeen fatahaadaha roobku wariyaha maxamed xasan cabdullaahi ayaa warbixintaas faahfaahinteeda ino haya roobabka waqti haadirkan ka da'aya qaar ka mid ah gobollada deegaanka siiba wabiyada gobollada ay maraan si looga jawaabo dhibaatooyinka ka dhasha daadadka ayaa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka Soomaalida waxa uu 6 gaari oo sida 600 kintaal oo bariis ah 600 kintaal oo galley ah 20 bundadood oo dhar ah noocyada kala duwan ee alaabta bustayaasha jirkaamada biyaha iyo qalab kale u diray gobolka Shabeelle waxaana arintan nooga warbixiyay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka Soomaalida mudane Saadiq Cabdiqaadir Qaliif kadib fatahaadihii uu keenay roobabka iyo xilliga isbedelay ee maalmahan si isdaba joog ah uga daayay deegaankeena iyo dhulka joogiisa sare ee Itoobiya iyo Ethiopian Highlandiga wuxuu keenay saameyn fara badan oo geystay naf iyo maalba hadaba maanta waxaanu ka mid ah waxyaalahan qabanayna waxa ka mid ahaa ka jawaabista qayb ka mid ah dhibaatooyinka uu roobka keensaday iyadoo u dirayna gobolka Shabeelle gaar ahaan degmooyinka Beer Caano, Godey, Qallaafo iyo Mustaxiil raashin iyo agabka aan raashinka ahayn oo loogu talagalay dadka waxyeelada ka gaaray daadadka in maaragtay la gaarsiiyo gargaarada degdegga ah waxaa jirtay hadda ka hor inaynu u sii diray annagoo cabsi ka qabna daadadkan iyo roobkan ay dhacaan raashin aan sii geynay iyo agabka aan raashinka ahayn laakiin maanta ka jawaabistii baahida timid weeye oo ma ahatay prepositionkii waxaan rarraynaa ilaa 6 gaari oo noocyada gawaarida noocyada weyn ee traxiska ah kuwaasoo kale sida 600 oo kintaal oo bariis ah 600 oo kintaal oo galley ah ilaa 20 bundadood oo dhar ah iyo 500 oo qoys NFI-ga loogu talagalay agabka aan ahayn raashinka iyo cunada aan ahayn agabkaasoo ka kooban itemyo kala duwan oo ay ka mid yihiin sharaacyadii bustayaashii jirkaamadii iyo maacuuntii xafada loo isticmaalay hadaba tan ma aragtay daadadkan baxay waxay dhib badan u geysteen gobollada gaar ahaan wabiyada uu maro 4 gobol Shabeelle Liibaan Afdheer 3 gobol aan dhahe waxaa sidoo kale flash flood uu saameyn u geystay gobollada Togogale oo ka mid tahay ma aragtay gobolka Nagoob gaar ahaan degmada Ceelweyne iyo meelo kale oo kala duwan maanta waxa iyadana la soo report gareynayay in degmada Dalocado daadad aad u fara badan ay xaalay habeen barkii ku baxeen dadka ilaa maanta ma aragtay ay noo soo qoreen saameynta dadkii intuu dhana iyadoon dadaalkeedii baan ku jirtaa inaan ka jawaabno waxaa sidoo kale xukuumadda iyo guud ahaan hay'adaha ka howlgala deegaanka iyo xafiiska heer federaal ee maaraynta khataraha masiibooyinka iska kaashanayaan sidii looga jawaabi lahaa baahiyahan
مركز الدولة السياسية حكومة دو دقائق كم بدو ويمان تو حينو حالك كرر رينو وزير كوحان كا يادنك كلا شاقين هولها النوع عنا لو باهي هاي الاسكا كاشضاء مسيبا دان ما ركتايو حق ربي كاتي ميدا ما ركتاي هادا داعدي وحيو باهان تهي انكا بادان اوود هادا عن لين هاي جوابتا هادا كبدو حينينو تسالة حادا وحا وانين رمضات كينا انقارسينا ودبدميس روب كينا وابلاو حيل الروبات كي مركا وحا لغا ممارماني إن لايسكا كاشادا حافيسي دا باهو داك دا قيباها كالدواني حافيسي دا سيدا حافيسك بيها كما مارانو سببتو اي وحا لو باهنيا اي بيه السفاية اي وحا واتر بيروفيكيشن كيميكاليسك اللي يرادو وحا سيدو كالي حافيسك عافماتك اللوغا مارمينين إني ماشا ايغانا مارتي داودي عافماتك اي دو صورة قلتا حلقانو كالدهات كماركا داعان دادكوني انو قوليهين اي عضو ربادان كاد دلاعان marka sektorradan bahwadaagta ay inay iska kaashadaan sidii looga jawaabi lahaa waxaan kula dardaarmayaa bulshada degan meelaha xalista ugu jira inay daadadka waxyeeleeyaan gaar ahaan wabiyada agagaarkiisa ama togoga u dhow waxa la filayaa roob aad u fara badan roobka xilligiisa xilli ka horeeyay lagu yaqaanay buu bilaawday awooda xoog iyo maaraytay roobka uu leeyahay aad buu u badan yahay waxa suuragal ah inuu intan ka sii bato dadku waxaan kula dardaarmaynaa inay on fariin u direyna inay ka baxaan ay ka fogaadaan goobaha daadmareenada ah iyo goobaha ay biyaha ku baxaan ay fariistaan si maaragtay naftooda iyo maalkooda ay u badbaadsadaan tan waa masiibo dabiici ah masiibooyinka dabiiciga ah ee laga ma hortagi karo lama joojin karo laakiin waa la maareyn kara wana la dhimi kara khataraha ay keenin karto dadku waxaan kula dardaarmaynaa inay ka taxadaraan oo ay ka fogaadaan goobaha keenin karo inay ku qarqismaan naftooda iyo maalkooda ay ku waayaan hay'adda adeega lacagaha yaryar ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa toobar ku saabsanaa sidii adeegyada ay bixiso hay'addu loo waafajin lahaa shariicada Islaamka u qabatay dhammaan mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee hay'adda wariyaha Maxamed Cabdi Wahaab ayaa warbixintaas faahfaahinteeda noo haya toobar ku saabsan qaabka maalgelinta adeegyada wax kala iibsiga ee loo yaqaano muraabaxa ee waafaqsan nidaamka shariicada Islaamka ayaa loo qabtay dhammaan maareeyayaasha iyo saraakiisha maalgelinta laamaha kala duwan ee hay'addani adeega lacagaha yaryar ay ku leedahay dalka iyo deegaankaba waxaana toobarkan soo diyaariyey hay'adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida kaasoo ay ka soo qayb galeen wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed mas-uuliyiinta hay'adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee ay hay'addani ku leedahay dalka iyo deegaankaba furitaankii toobarkan waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ahna guddoomiyaha boordiga hay'addan mudane Xasan Maxamed shaqaalaha hay'adda waxaa laga rabaa inay ku adkaadaan nidaamkii loo dejiyey ee ribala'aanta ahaa qaabku u dhaqangali lahaa iyaga waxaa laga rabaa inay bulshada iyo maamulada kala duwan ay wacyigeliyaan inay siiyaan xogta kama dambaysta ee saxda ah ee ah qaabka ay ku dhaqmayaan iyo siday adeega u bixinayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay qofkan macmiilka ah ee raba inuu adeeg ka helo ama alaab ka iibsado qaabkii uu ula dhaqmi lahaa hay'adda iyo shuruudihii laga rabay inay u caddeeyaan oo ay si cad ugu soo dhigaan oo ay ku soo dhajiyaan boordkooda ay ku soo dhajiyaan gidaarada ay ku soo dhajiyaan goob kasta oo bulshadu ay isugu timaado si ay loo arko waxaan inuu yahay wax loo wada siman yahay nin walibana uu garan karo qaabka loo dhaqmayo laakiin ma aha keliya warqad yaroo hoosta uu ku haysto credit and saving officerku ma ninkan howlahan ka shaqeeya muraabaxada iyo adeegan lacagaha ee ay bixinaysa hay'addu ninka ka shaqeynaya sargaalka kii warqad yar hoosta ku haysto markuu rabana hoosta ka eego markuu rabana uu hoosta ku qariyo inay noqoto ma ahaanin waxaa muhiima shuruudaha laga rabo qofkan macmiilka ee hay'adda la macmiilaya ee adeeg ka doonaya in la caddeeyo waa lagama maarmaan kow laba saddex in loo dhigo ayna qoraato cid walibana haysan karto dokumenti ahaana lagu siin karo oo waraq ahaan lagu siin karo gidaaradana loogu dhajiyo afkana looga sheego oo looga sharxo waxaan iyo wuxuu yahay iyo haddii la garan mara dhibka ka iman kara sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey ujeeddada tababarkan maareeyaha guud ee hay'adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Khadar Axmed Cabdi shirkeen maanta aynu isugu nimidnay waxa ugu muhiimsan ee aan ka wada hadlayno waxuu noqon doonaa laba qodob markii aan si guud isugu qabanno qodob koowaad wuxuu noqon doonaa inaynu dib u eegno waxqabadkeenni sanadkii tegey saan wax u qabannay halkan gaarnay iyo qodobka labaad oo noqon doona
tababaro kala duwan oo siyaasadda xafiiska loo sameeyay iyo nidaamka islaamiga ee sharciyada islaamka oo tababar hor leh idinka siin doono iyo shaqo abuurka oo siyaasadaha dawladduna ay u qaadatay qorshaha koowaad inaan iyadana si faahfaahsan tababar ku saabsan laydin siiyo fahan midaysanna aan uga wada qaadanno noqon doona haddii la ilaahay nidaamkan macnihii u shaqaynaynay totally inaynu si hor leh intaan reform ugu sameyno hadda aynu si hor leh u bilowno shaqo hor leh oo dhammaystiran oo macaamiisha qancisa oo stakeholderrada inala shaqaynayo oo dhan ay ku qanacsan yihiin. Haddaba tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa casharada lagu qaadanaya tababarkan bixin doona mudane Caydarus Cumar oo ah agaasinka horumarinta ganacsiga ee hay'addan adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale mudane Xasan Barre Maxamuud oo ka socda jaamacadda caalamiga ee ku taala dalkaasi Suudaan. Waxaana ka mid ah casharada lagu qaadan doono tababarkan adeega maalgelinta ee waafaqsan nidaamka shareecada Islaamka, iyo sidoo kale sidii ay hay'addani ugu shaqeyn lahayd nidaamka saxda ah ee waafaqsan shariicada Islaamka. Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la xakameeyay shuban biyood ka dilaacay degmooyinka Erar Goote, Gootaabiki iyo Hudad. Wariyaha Cabdi Fataax Xaad ayaa warbixintaasna eegaya. Agaasinka marinta xaaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Abubakar Sheekh Aadan Ismaaciil ayaa warbaahinta deegaanka uga warbixiyay in shuban dibadku ka dilaacay degmooyinka Erar iyo Gootaabiki masbuucii ugu horeeyay bishii September ee sanadkan 2019, halka uu degmada Hudidna uu ka dilaacay 24 September isla sanadkan 2019, isla markaasina uu sheegay in jawaab celin degdega ay ka bixiyeen sida ay u xakameyn lahaayeen xanuunkani. Xanuunka shubanka ama kulleeraha loo yaqaana oo deegaankeena meelo ka mid ah sida degmada Erar oo kale, Gootaabiki iyo Hudad ka jira hadda waqti xaadirkan. Xanuunkan isaga waad ogtihiin, hadda sanad ka hor ama almost sanadii iyo wax ka hor deegaankeena uu ka jiray in muddo aana u socday oo 2 sano uu socday bay ahayd. 2016 bilowgeedii ilaa 2018 uu jiray xanuunkan deegaankeena. Haddana maadaama uu ka jiray in muddo deegaanada aynu xad ka leenahay sida kilinika Oromada iyo deegaanka shucuubta koonfureed uu ka jiray sanadka muddo dhowr bilood hadda uu jiray, saa darteed isku socod joogta maadaama uu jiro xanuunkii waxaa dhacday inuu deegaankeenni usoo gudbo. Hadda marka degmada Erar ayuu hadda muddo bil uu ka jiray, haddana wuxuu ka bilowday Hudad iyo meesha la yidhaahdo Gootaabiki. Marka xafiiska caafimaadka ee heer deegaan waxa uu ka bixiyey jawaab celin degdega, yaani isla markiiba xanuunku bilowday ka bixinay. Xafiiska caafimaadka heer degmo iyo fokaalada heer gobol ee caafimaadkuna sidaas oo kale kooxihii aan dirnay oo la shaqeynayaan. xanuunkan ayaa ah mid si fudud lagu kala qaaday, inta badan ay bulshadeena ay fudaysadaan sida uu sheegayo mudane Sheekh Abubakar Aadan. Xanuunka isaga waa xanuun si dhib yar loo kala qaadi karo, waxa uu ku faafaa biyaha wasakhooda iyo guud ahaan nadaafad darrada. Meesha koowaad ee uu ka faafi karo inta badan oo laga qaado waa biyaha oo wasakhooba oo ama saxara ay taabato saxarada bini'aadamka iyo wixii la mid ah. xafiiska caafimaadka ayaa sidoo kale gaarsiiyey dawooyin iyo agabyo isku dhafa goobihii uu ka dilaacay cudurkani si markaasi loo gaashaanto si uuna ugu gudbin goobaha kale, sida uu sheegayo mar kale mudane Abubakar Sheekh Aadan. xafiiska caafimaadku wuxuu markiiba diray tiimam ka jawaab celiya xanuunkan oo dadkii waxyeelleeyeena sida ugu habboon u maareeya. waxaa isla markaa ay kooxahaasi qaadeen daawooyinkii iyo waxyaabihii loo baahnaa, agabyadii loo baahnaa oo dawada lagu biyaha lagu daweeyay ay ka mid tahay, iyo daawooyinkii kale ee dadka xanuunkani u haya lagu daweyn lahaa.
ugudan bintina mudana abokor shaqadan ismaaciil ayaa farin u faray in bulshadu ay isticmaalaan dawooyinka ORS ta loo yaqaan bulshadu waa inay ku wacyi gashanaato ay ogaato meelaha ay ruux hadii uu xanuunsado ama la qabto loo gudbin laha ama loogu qeylo dhaamin laha meelaha koobad oo qeylo dhaanta loo dirsan laha ama la geyn laha qof marka xanuuno oo in la geeyana ay tahay waxa weeye goobaha caafimaadka ama hospital ha ahaado ama xarun caafimaad ha ahaato ama health post ha ahaade in meesha ugu dhow la geeyo haddii aan la geyn karin oo marka ay meeshu ka dheer tahayna amay ka fog tahayna in lala hadlo oo qofka lala xidhiidho ama dadka lala hadlayo ay garan hayaan bulshadu waxaa jira wacyigelin laga wado meelahan xanuunku ka jiro saa darteed wacyigelinta waxaa ku dhex jira meelaha inay la xidhiidhaan bulshadu ay tahay inta badan xanuunka in la kala qaado waxaa saaliya isku socodka bulshada ee dhanka xuduudaha ama goobaha uu ka dilaaco ay bulshadu u socdaalaan goobaha kale uuna ka dilaacin xanuunkani taasina ay keeni karto in cudurkan uu sii faafo isticmaalka dawooyinka lagu daro biyaha ee kolorada loo yaqaano biyaha oo la iska karkariyo iyo nadaafadda guud ee tan gaaranahed oo lagu dadaalo ayaa lagaga hortagi karaa cudurkan shambiyoodka shacabka ku dhaqan xarunta gobolka daawo ee Lay ayaa xukuumadda ka codsaday in ay u dhisto buundada isku xidha degmooyinka gobolka wariyaha maxamed qamaan ayaa warbixintaasna inoo soo diray aan taagannahay waa buundada isku xidha degmooyinka gobolka daawo gaar ahaan degmada qada duuma degmada mooyaale iyo degmada muwaarag waxaana buundadan lagu dhisay xoogga shacabka balse inkastoo roobkii guga la soo dhaafay oo guud ahaan gobolka daawo aad u yaraa haddana roobkii dayrto aad uga curtay ayaa waxa waxyeelo ku sameeyay buundadii uu ku sameeyay shacabka xoogooda balse cabashada ka timid shacabka ku dhaqan xarunta gobolka daawo ee Lay ayaa mid ku saameyn badan ku keentay roobkii ka daay guud ahaan gobolka daawo gaar ahaan xarunta gobolka daawo ee Lay iskuma xidha kaliya baabuurta iyo degmooyinka gobolka daawo inta u dhaxday balse hadda buundadani waxay ka go'day bartaasi iyadoo oo haddeenan dhagaxan lagu gurayo aysan jirin ay guud ahaanba gu'ileed bridgekan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xarunta gobolka daawo ee Lay oo ka codsaday dowladda inay u samayso buundadani maadaama uu khasaare ku keenay roobka dayrta ka curtay guud ahaanba gobolkani daawa marka bridgigan yaraa aan horey isticmaali jirnay oo xoogga shacabka lagu dhisay tanna dhibaatada marka biyaha fara badan imaadeen way gooday shacabku waxa isku go'ay ma jirto wax la isku dhaafay ma jirto qabalaha kale waan ka go'annahay adeega caafimaadka waan ka go'annahay ciyaalka meelay arday meelay iskuul ku tagaan ma laha jid ma laha baabuurka degmada mooyaale iyo waxaan galayna ma jirto marka dhibaatadaasaa nahaysaa dowladda waa inay naga war soo hayso si degdegana waan wax loo qabto waxaan ka cabanayaa berijigan waxaan ku dhisnay xoogga shacabka muddo badan baan dhibaatada ku soo jirnay hadda waxaan leenahay in maaragtay shacabkii iyo maaragtay dowladda gacan naga siiso nanoo dhiso berijya badan maaragtay kuwa kan ka duwan labada toga labada meelood in loo saaro shacabkana muural uu leeyahay in lanoo dhiso in badan baan maaragtay soo cabanay meer cabashadii waxaan naga soo qabayn marka waxaan u baahanahay in dowladdu si fiican u taageerto maaragtay berijigan si fiican loo dhiso waa meesha ka kala gooday bridgekani taasoo shacabku xooggooda ku dhisteen balse maamulka gobolka daawo iyo kuwa degmada iyo shacabka ku dhaqan dhallinyaradu ma kala arin gurmadka ka yimaaday degmada mooyaale iyadoo meeshaas ka maqneen hay-adaha nabadgelyada iyo shacabka ku dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxay iskugu soo baxeen sidii ay loo mar lahay socodka u dhexeeya xarunta gobolka daawo shacabkiisa iyo weliba degmooyinka ka imaanaya baabuurta socodkeeda sidoo kale waxaan sagana wareys la yeelnay guddoomiyaha degmada mooyaale mudane ibraahim cabdullaahi isaaq hadaladiisina waxaa ka mid a sida tan buundadan aad u jeedaan waa buundada isku xirta waa buundadii gobolka daawo ee isku xirta afarta degmo degmada huuda degmada qadaduma iyo degmada mubaara iyo mooyal waa inta isku xidha waxayna ku taallaa xarunta gobolka daawo ayay ku taallaa waa buundadii isku socodka waddada dadka ay maraan isla markaana maanta waa sidaa u jeedaan waxaaba ku dhuftay fatxaddii roobkii faraha badnaa ee ka dhacay degmadan mooyaale ka dhacay ayaa maanta fatxaddan keenay waa aad u jeedaan shacabkii ayaa maanta waxay gurmad mooya looga yimaaday ilaa iyo shacabkii ku dhaqnaa gobolka daawo ayaa maanta gurmad ku dhiseen halkani marka horena buundadan waxayd waa mid lagu dhisay xoogga shacabka degmadan ayaa lagu dhisay bay ahayd isla markaana in gurmad culus loo soo sameeyey shacabkani siday ugu samatabaxaan dhibaatadan fatxaddan ay keensatay
قرمة دك دك اللي وصل سمي حكومة دنا كعو سنة إن إسلام مركانا بندانة وامدة إسكول كدوك سجا هوسة دحين وحكي على جد جا ششايو كي على أرضي دي ما أنت يشلي توح برا لهاد سببا فتحة دندرت ذي أو برا وين إسكول دي كحرمان هوين كي سوق كسو أذيعنا يا إن إحنا وح كي على سوق وين قبل كلية هي يا هل كان عن كي على أذيع الشعب كصعد كنا ودد ويا كحرمان ثاني يشلي درت ودد ويا كحرمان ما أنت قرمة كعلو سلاس سمي أيها هل كان يلقو فري إسلام مركانا وحن حكومة الدولة ديجان كقصنا هنا إن قرمة بنادي من الله سو قال الشعب كان محمد ديا كمان SRTV حرونت قبل كذا وإلي ولا خير هل كور كاسة تسكت كجاي ماني أنا واستوديو SRTV مقالة دا جج جا مدحونا هاد جمهورية دا ديمقراطية فدرال كيتو بيا يا خطبة دي عيشلي كجدي سيل لبضة قلة أكو شكتين أهمية جار الله سين دونو تاب جلين تا ترى دا يتيا دا وح برشة دا الدل كا وربحين تانو أنو كيلا تلفزيون كا قرن كا وحاسو ترجمة عبد الله قلنا وأنا كموريه إن حسن محمد أوسو جدني kulan weynihiisana ee labada gole ee kala golaha wakiilada shacabka iyo golaha federation ee dalka oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxa khudbada xalgalaha ka soo jeedisay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Marwa Sahal Warqa Zawde waxayna sheegtay in dalku sanadkii aan ka soo gudubnay uu ku talaabsaday guulo wax ku ool ah isla markaana natiijooyin wanaagsan laga soo hooyay dhammaanba talaabooyinkii dhalgalka ahaa ee la qaaday ee ka midka ahaayeen danka diblomaasiyadda danka hanaanka dimuqraadiyadda danka xuquuqul insaanka ku dhaqanka cadaalada danka dhaqaalaha iyo wixii la mid ah waxyaabahaas aan soo sheegnayna waxay hadda ka hor ahaayeen kuwa ay dhaliilo fara badan ka jiraan sidoo kale waxay sheegtay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Marwa Sahal Warqa Zawde in ahmiyad gaar ah la siinayo hawlaha waxbarashada isla markaana lagu dadaali doono sidii loo kubcin lahaa tirada iyo tayada waxbarashada dalka maadaama waxbarashadu tahay furaha horumarka waxa kale oo ay sheegtay madaxweyne Sahal Warqa Zawde in ahmiyad gaar ah la siin doono arrimaha la xiriira dhanka diblomaasiyadda isla markaana la ballaarin doono xiriirka wanaagsan ee dalku la leeyahay wadamada kale sidoo kale la sii aan baaqi doono habsami socodka wanaagsan ee sanadkii hore lagu soo daayay maxaabiistii faraha badneyd ee ku xurneyd wadamada kala duwan kuwaas oo tiro ahaan ka badan 9000 oo qof geesta kalena waxay sheegtay madaxweyne Sahal Warqa Zawde in la sii adkeyn doono xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea isla markaana ahmiyad gaar ah la siin doono hawlaha la xiriira duulimaadyada diyaaradaha ee labada dal maadaama ay arrimahaasi yihiin kuwo muhiim u ah manafacad badan oo leh labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea intaas ka dibna waxay si aad ah u faahfaahisay madaxweyne Sahal Warqa Zawde qaabkii looga midh dhalin lahaa nidaamkii iskaashiga dhaqaale ee wadamada Afrika ee haatan ka hor lees la qaatay iyo waliba hawlihii ay ka midka ahaayeen in wadamada Afrika fiisalaan isugu gudbaan arrimahaas oo dhan waxay madaxweynuhu ku tilmaantay inay faa'iido weyn ugu fadhido wadamada loona baahan yahay in dhammaantood laga hirgeliyo ugu dambeyntiina waxay sheegtay madaxweyne Sahal Warqa Zawde in aad lagu rajo weyn yahay in sanadka cusub ee 2012 ee aan haatan gelayno uu noqdo mid ka sii fiican sanadii hore aan ka soo gudubnay maadaama wadiiqada loo maray hirgelinta horumarku ay tahay misalka ku haysa istaraatiijiyada cusub ee nidaamar ee ujeedadiisu tahay inaan la kala qaybtamin ama aan gooni loo kala istaagin ee aan isku biirno oo aan noqono ul iyo diirkeed madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa sheegay inay dhawaan cadaalada horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyay rabshadihii ka dhacay maalmihii u dambeeyay waddankaas Ciraaq wariyeena Maxamed Ibrahim Rooshka ayaa warbixin uu wartaas ku saabsan inoo faahfaahinaya madaxweynaha dalkaas Ciraaq Burhaan Saar ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay mudaaharadeysa weyn u ruuxay waddankaas Ciraaq kaasoo dadku ay ku dalbanayaan inay saasisho xukuumadda ra'iisul wasaare Aadil Cabdi Mahdi waxaana madaxweynaha dalkaasi Ciraaq Mr. Saleh oo ka soo muuqday telefishinka qaranka ee waddankaasi uu leeyahay oo si kulul u cambaareeyey tallaabadii ciidamadu ay ku wajaheen dadkaasi mudaaharaad ka dhigayay taasoo madaxweynuhu geesta kale uu si weyn isaga fogeeyey in amarada lagu waxyeelay dadka reedka ay uu ka qayb qaadanayay diidbaxyadaasi inaanay ahayn kuwa ka soo baxay dhinaca xukuumadda Baqdaad ahdaafin lilmutadaahiriin assalmiyiin walquwaat alamniya bilrasaas alxay
ومن استهداف للإعلام والإعلاميين غير مقبول في العراق الذي ارتضيناه وتعاهدنا على أن يكون ديمقراطيا. بيكسي لبيك سيدك يسير نبت جيدة أهد يذبح أودي كيي رساستي نور الله دعيدة مدى أماكو أهدت كاسي وأذيك سدين يتلابوين كي لقو بيك سيدي سعوف انتيا سحافة طبعا انتي ومداني أقبالي كريني عراق الديمقراطيكا إيانو دارني أهدبان وحناي وحي لدى سوى قادي شعب كيكا قاليكا وحان يدين بلنقادينا شعب كيكا قاليكوه إنا نسوق نجوجين دونو تلابان لغا قادي دونو عدي كدن بيسي فرالكاسي قربوها دا وانا قرنينا كواسي. عدم وجود أوامر بإطلاق الرصاص لم يأتي بقرار من الدولة وأجهزتها. جيستكلي وحمد حوين سارة وسكر لغبة دي سوقو ويرري dadkii ka dambeeyay rabshadihii dhawaan ka dhacay dalkaasi kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof isla markaana ay ku dhaawacmeen dad gaariya kumanaan qof. Hadalkani ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Iraq ayaa ku soo beegmaya kadib markii dhawaan dad baxay si wanaagsan u ruhay waddankaasi Iraq oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof isla markaana ay ku dhaawacmeen dad aad u fara badan ay ka dhaceen dalkaasi, taas oo hay'adaha dhinaca xuquuqda aadanaha ay si weyn uga deeriyeen. Talaabooyinkii ciidamada amniga ay ka qaadeen dadkaasi dad baxay dhigayay iyadoo geesta kale lagu canaantay in xukuumadda Baqdaad ay dadkaasi u adeegsatay xoog aad u badan. arrintaas oo keentay in xukuumadda Baqdaad ay la kulanto dhaleecayn kaga timaada beesha caalamka. inkastoo xukuumadda ra'iisul wasaare Caadil Cabdi Mahdi ay raaligelin ka bixisay talaabadaasi. akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xiriiro intaas waxaan ugu eeg war wixina soo gaaray tan iyo kulantideena dambe aniga akhyaartii kala qayb gashay tabinta warkan isku duubnay waxaan idinku dhaafayna. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.